Fikirkaa safar waa mid ku salaysan abuurista khibrado macno ku fadhin doona mustaqbalka. Filashadeedu waa mid dheelitiran sababtoo ah waxyaalaha lama filaaga ah ee aan loogeyn xitaa waa in ay boos helaan. Waxay la tahay waxaa lagu soo koobi karaa erayga fududaysi. Meel walba oo aan booqday waxaan ogaaday in laba shay ay lama huraan yihiin: hoy aan ka soo tooso iyo xaafad. Hotel dooxo kuma jiro, waayo waxaa ku badan dadka dalxiisayaasha ah. Mar walba meel kasta waxaan kiraystaa guri, taa oo ii suurtagelisa inaan wax ka ogaado qaabka ay u nool yihiin dadka deegaanka ah. Guriga aan hadda joogo waa mid khadiimi ah. Gudaha markaad soo gasho ood irida soo dhaafto, waxaad dareemaysaa udug adag oo rinji ah, rinjigaas oo ku daadsan qaybo badan oo guriga ka mid ah. Waa sumad u khaas ah guriga kani, oo guri farshaxan. Waagu wuxuu igu baryaa xaafad Islaameed, haddana noqotay deegaankaygii. Sidii maalin caadi ah oo kale, waxaa ii bilaabmaa maalinteedii anigoo aanan ka sugayn qofna, qaxwo ama quraac. Inaan hawlahayga subaxnimo anigu samaysto waa mid i dareensiinaysa sidii aniga oo gurigayga jooga oo kale. Dhab ahaantii, dhiirigelin iyo hami ka wanaagsan ma jiro inaan arko sida dadka kale ay u nool yihiin. Safareedu waxay aad muhiimadda u saaraan la kulanka dadka deegaanka ah. Maadaama aan xaafad deganahay, iridda igu dhowba waxaa degan dad deegaanka ah. Waxaa way dhacdaa in mararka qaar dadka deriska ah igu soo dhaweeyaan guryahooda ama anigu aan casuumo. Waa ii muhiim in aan dego xaafad aan ka heli karo waxyaabaha aan u baahanahay si aan u kaydsado waqtigayga ugana miro gaaro safarkayga. Joogidda hal xaafad in muddo ah waxaa ku jiro faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay fahanka dhaqanka deegaanka ka jira, waayo magaalada oo dhan ama waddanka oo dhan isku dhaqan maaha.
sidoo kale joogista in muddo ah hal xaafad waxay kuu suurtagelinaysaa la jaanqaadka deegaanka. Iyo adigoo si fiican u barta dadka deegaanka degan. Dabcan, marba haddaad tahay safar, waxaa had iyo jeer muhiim ah inaad kayd gashato xasuusaha. Tee safarka safarada ugu wanaagsan waa midka aad shaqsiyaddaada wax ka ogaatid oo gudo kobacaagu kordho.